kulan degdeg oo ay isugu yimaadeen golaha deegaanka degmada Burco, wasaaradda caafimaadka gobolka, wasaaradda waxbarashada, taliska ciidanka biliska ayaa waxay kaga hadlayeen xanuunka shuban-biyoodka oo halkii ugu sareysay ka maraya magaalada Burco, waxaana shirkooda ka soo saareen 10 qodob oo lagula dagaalamayo xanuunka shuban-biyoodka oo ku faafaya magaalada Burco. Qodobadaas oo ay ugu weynaayeen in guud ahaan gobolka Togdheer xaalad degdeg ah la geliyay iyo in la fasaxo goob kasto waxbarasho, waxaana halka ka akhriyay qodobadii maayirka degmada Burco Maxamed Muraad. Qodob ay ugu horeeyso, qodobka koowaad, gobolka Togdheer degmada Burco saacadda laga bilaabo inay ku jirto xaalad degdeg ah oo caafimaad. Qodobka labaad, in wacyigelinta dawladda hoose iyo wasaaradda caafimaadku ay iska kaashanayaan la labanlaabo oo la sii labanlaabo. Qodobka saddexaad, xildhibaanada afarta waaxood oo har iyo habeen baabuur u gaara la siiyey, shidaal u gaara la siiyey, wax allaale waxay u baahnaayeen loo berbergareeyey oo habeen iyo maalinba sida ambalaansyada shaqaynaya oo aan fadhiisanin. Qodobka shanaad, maadaama xanuunku uu inta badan ka imanayo xag nadaafad darro, in marka la sameeyo dardargelin nadaafadeed oo kheyr la'aadiya la galo. Qodobka shanaad, imtixaanaadkii iskuulaadka oo loo diyaarha gebi ahaanba in la joojiyo oo aan la qaadin. Waxaanu tusaale ka soo qaadnay iskuulka la yidhaahdo Sheekh Bashiir, 2000 arday baa dhigta, jeelkii iyo waarkina waxay u jiraan 400 mitir bay u jiraan. Halista imtixaanka dib loo dhigo waxaa nagala daraatay halista caruurteena ubadkeena halkaa jooga. Waxaanu markaa go'aan ku gaadhnay imtixaanka totalamiinto in la joojiyo. Wasaaradda waqtiga ay qaadayso ardayda markay soo noqoto ha ka qaado, laakiin maanta la joojiyo. Waxaanu iyagana fasax lagu kala dirayaa dhammaan malcaamadaha iyo iskuullada madaxa bannaan, bareefadyada, meesha ay isugu yimaadaan dadkuba in iyagana fasax dheer ay yihiin. Umuurahaas waxaa kaloo qodobka toddobaad, farmasiyadii waxay noqdeen waagar kale. Qof dadkii baa la keenaya, waa lagu daweynaya, halkaasaa la dhigaya, xanuunkii bartaasuu ka sii fidaya. Inagoo u samaynay karantiin farmasiyada dhammaantood, waxaan leenahay qofka irbad degdega waa ku mid kara, laakiin farmasi dad la dhigaa ma jiri doono. Qodobka sideedaad, TV-yada dhammaantiin waa maqlaysaa. Wax allaale waxa TV ka shaqeeya degmada Burco, gobolkan Togdheer, waa inay qayb ka siiyaan barnaamijyadooda wacyigelinta shuban-biyoodka gobolkan Togdheer degmada Burco. Qodobka tobnaad ee ugu dambeeya ee ugu muhiimsan, kontaroolada magaalada waxaan dhigaynaa shaqaale tababaran oo dawladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka isugu jira. Wixii baxayana waa la buufinaya, wixii soo gelayana waa la buufinaya. Arrinkan wasaaraddan iska kaashanayna. Waxaan arrinkaa 10 qodob, cidda daba taagan oo sideeda la doonayo inay u fuliso waa ciidanka ammaanka iyo dawladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka oo iskaashanaya. Waxaanu samayn doonaa in la buuxiyo meel allaale meel kastoo biyo fadhiyaan. Sidaa daraaddeed waa inay u diyaar garowdaan inaad ka qayb qaadataan. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Waxa weeye xanuunkan waxa uu noo sheegay agaasimaha isuduwa caafimaadku, ama sida guud daweyntiisu inay tahay is ilaalinta iyo ka hordhaga iyo karantiimada 577 daweyntiisu waa sida loo karantiimayo, sida loo ilaaliyo. Marka dawladda hoose iyo golaha deegaanku keligood haddii laga sugo waxa leedahay ha xalilaan, runtii ma xalili karayaan. Laakiin haddii aanu dhammaan gacanta ka hela dadweynaha iyaga, ganacsatada, mujtamaca kala duwan ee dadku ka kooban yahay, haddaanu gacan ka helo oo ay nagala shaqaysaan, wax weyn bay inoo qabanaysa, inoo taraysa. Cidna anagu canaanan mayno, canaanta anagu canaan baan leenahay, waxaad moodaa inaanu canaan leenahay. Cid kale canaan mayno. Haddii laga tegi waayo oo dawladda dhexe laga tegi waayo wasiirka caafimaadkan canaanayna, runtii shaqadiisa kama soo bixin. Waxaad moodaa gobolkan intuu soo galay sidii dalxiis inuu yahay, intuu 2-3 saacadood joogay buu dib u noqday. Gobolkayagii ama degmadii dawaari xaalad dawaariga gelino waanu adkeysan kari weynay, ciddii aan sugaynana waa nagu habsaantay. Sidaa aawadeed waxaanu go'aansanay inaanu shaqayno, dadweynuhu shaqaystaan, ilaahayooda isku xidhaan, ilaahay aaminaan, caafimaadkooduna ilaaliyaan, nadaafadooduna ilaaliyaan, annaguna aan la shaqayno. Dowladda dhexe waa la ku canaananaynaa 100%. Hawshanna hawl gobolkan Togdheer iyo degmadanba maanta ka baaxad weyn weeye. Waxay u baahan tahay si weyn oo mugle oo heer qaran wax looga qabto. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.